saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku kulanto gilgilay muuqaalo iyo sawiro ka turjumaya afar marwo oo wadaagaya halsey kuwaasi oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhacdadan oo aan ugub ka ahayn dhulka Soomaalida ayaa dhanka kale marka laga eego waxa ay amakaag iyo cabsi ku abuureysa dumarka Soomaalida oo inta badan jecel hal shaati in aan la wadaagin. Ragga eeba weyne wax siiyay mudana la xishoonayay in ay sariirta bedeshtaan ayaa hadda ku dhiiranaya in ay aqalo kala duwan u hoydaan. Sheekadan ayaa ku fogeynaysa qof walba oo lahaa hami ah in uu gaaro afar xaasle, balse dumarka Soomaalida ayaa aad uga carooda in saygooda uu marwooyin kala guursado. Marwooyinka sharafta leh cimrigooda ee baha dheereeye Maryan, Ayaan, Farxiyo iyo Naxwo waxaa laga dheehan karaa dhoola cadeynta isu qanacsanaanta ka dhexaysa in ay yihiin wax qalbiyadooda ku xardhan ayna ahayn farxadda afka baarkiisa taala. Marwooyinkan kaliya heshiis kuma aha saygooda ee waxa ay heshiis ku yihiin bulshada Soomaalida in ay badiyaan. Arintaas ayaa ah tallaabo looga baahan yahay in ay ku fakarto gobol waliba. Sanadkan 2022-ka ee aan maanta la koosanay ayaa waxaa noo bilowday dhacdo naadir ah oo ay adag tahay in laga helo dunida Islaamka. Afar marwo oo ku qanacsan hal seey waana sheeka diiwaanka ka galaysa marka laga reebo kuwo isqaba laakiin aan meediyaha la soo dhigin. Dhacdadan ayaa si toos ah waxay uga turjumaysaa heerka isu qanacsanaanta marwooyinkan iyo saygooda. Dhacdada ugu weyn ee burburka qoyska waxaa kaalinta koowaad uga jira marwo saygeeda guursada marwo kale, taas oo sababaysa in marwadii caruurtii iyo gurigii ay ka tagto sidaasi ay sabab ku noqoto. Balse dumarka Soomaaliyeed ayaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay tusaale ka qaataan dhacdada maanta meediyaha taala ee ah afar marwo oo halsey wadaagaya. Warbixintan waxaa diyaariyay maskaxmaalka Durdur Media aan hogaamiyaha shirkadda Durdur Maxamed Muuse Amiin Gulfaam oo mustaqbalka rajeynaya in uu guursado afar xaas. Aniguna waa Xasan Toob, farsamadii Liban Shorla. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoys horumar leh. Wargelin muhiim ah. Shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Cabitaanada Bravo waxay kala yihiin cola, lemon, orange, bravito, mango, guava, malto energy, power, kafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Bravo waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Bravo waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso, taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Bravo.